madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday. Waxaan marka ugu horeysa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee muddadii ay joogeen shaqooyinkii halka ka socday ay uga qayb qaateen. Waxaan runtii muhiim ah marxaladahan oo kale markay jiraan in la tashiga iyo wada tashiga uu bato ee Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkayn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib-u-dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kulley waqtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan runtii hadalkay ku soo gabagabaynayaa in kulankii halka dhacay uu kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatana ay runtii aada u lafagureen xaaladda dalku marayo iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intaasaa hadalkay uga baxayaa. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan rabaa marka hore madaxweynaha dowladda Puntland mudane Maxamed Cabdulaahi Deni iyo maamulka labada gole, golaha wasiirada iyo golaha fulinta ee baarlamaanka ee gal Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Garoowe, iyadoon u raacinaya inay Puntland had iyo jeer tahay hooyada sistamkan maanta federaalka ee Soomaaliya ka jira, ayna ka muuqato hooyanimadeedu sida mararba ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayaan sida Soomaaliya meeshay taagantay hore uga socon lahayd, nidaamka federaalka u hirgeli lahaa, dowladnimada Soomaaliya cago ugu istaagi lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkii saaxiibkay madaxweyne Saciidna faahfaahin dheeraad ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kale guura ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oo doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyay wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore uga sii fiicnaanaysaa. Ninka banaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhul ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaaraysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa weeyaan in la helo shucuurul mas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo oo qof waliba maanta kursiga uu ka tegayaa laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay waxa ka iman kara iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Saciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon. Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasho uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo marka taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo wax kastoo marka caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay dadka Soomaalidana iyaga isku dal ah
meel kale wax laga soo guuriyey cid kale wax lagaga dayay midkoodna wax hadan uguma jirtee waxa iyaga ka dhexeeya haddana middaas waad garan karaysaan marka inaan intii aan joognay xidhiir badanna uu jiray madaxda waddanka soomaaliya ama heer federaal ama heer state ba inaan wadahadalo la yeelanayna sidoo saaxiibkii shaciid sheegayna ay tahay in laysugu tago magaalada muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman ilaa wax waa in laisqanciyo xaggee wax inoo yaallaan aan aadna isugu boorinay cid walbana u sheegayna in wax badan loo talaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta dan layda ah ee dhiban ee shabaab iyo mushkilad oo dhan soomaaliya ay ku haysato waxay soo fiirinaya waa inta mas-uuliyiinta ah qof walibana ma berri waa lagala xisaabtami doonaa taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican kusoo dhammaan doonto wixii annagu aanu isnidhi iyo wixii la falanqeeyey kulligeed ay ahayd dardaaran iyo soomaali iyo xalkeeda iyo nabaddeeda iyo isu keenisteeda iyo xilliga kala guurka in la ilaaliyo inuu ahaa shayga asalka ay ka wada hadlayna mar labaad waxaan rabaa madaxweyne saciid iyo reer puntland inaan uga mahad celiyo doorka shariifka ee mar walba ay ka ciyaaraan ilaalinta sistamka federaalka iyo dowladnimada soomaaliya oo aan garanayna maanta dowladnimada xabar lagu degan yahay meesha ay ka soo dhaqaaqday iyo sida ay maanta tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa inaanu annaguna gudi doono abaalka iyo soo dhoweynta iyo garab istaagga iyo siyaasadda had iyo jeer aad ka waxaynaysaano mar hadday jubbaland tahay tiyo labaad ee kusoo xigtay nidaamka federaalka annaguna aan si fiican usii jiidi doono aan noqon doono muriid fiican oo macalinkiisii waxbaray wax kaga daya doono aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh